shirkadda adeega laydhka bixisa ee Sunpower ayaa waxay abaalmarimo lacago iyo bilado iyo shahaadooyin isugu jira siisay qaar ka mid ah shaqaalaheeda gaar ahaan kuwii ugu shaqada wanaagsanaa taasi oo la qiimeeyay waxaa xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hotel guureed ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Sunpower shaqaalaha mas-uuliyiin ka socda dowladda waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha shirkadda Sunpower iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddaasi Cismaan Kaahin waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen shaqaalaha iyo abaalmarinta kala duwan ee ay siinayaan iyo adeegyada shirkaddaasu bixiso waxaana hadalladoodii ka mid ahaa abaalmarinta la wada heli maayo inteena kale waxay nagu filan waad mahadsantiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan laakiin waxaan ku maamuusi doonaa 86 ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharaf kuwa halkaa yaala oo lagu maamuusi doono waxaan filayaa inaynu u hibeyn doono oo waa inaga miduun waana la kala dheereyna orodse maaha waxaynu runtii aad iyo aad iyo aad ku faraxsannahay inaynu maanta maamuusno shaqaalaha waxaan mar labaad u sii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah insha allah sida gaarka ah u dadaalay oo runtii aan mataqaanay caawa kala xaftada lagu maamuusi doono dhinaca kale qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta guddoomiyaha komishanka tamarta agaasimaha shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi waxay ka sheegeen aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anu shaqsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sunpower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa weliba shaqaalaheeda oo shaqaale la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah aad baan ugu faraxsanahay kolley anigu haddii aan in yar halkaaga sheego waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sunpower liisa ka siiyey runtii sharaf bay noo tahay maanta munaasabadan ballaadhan ee quruxda iyo shacniga runtii ka muuqda inaan kala soo qayb galno ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sunpower ee sidaa u faraha badan leh macnaheeduna ay tahay caawa in intaas oo qoys oo halkaa fadhida oo qoys waliba uu ka kooban yahay ugu yaraan 6 qof todoba qof waliba la isku sii xiran yahay in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa u gaadho waa farxad runtii weyn aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waana u hambalyeynaa Sunpower iyo dhammaan saamilada shirkadda Sunpower shaqaalaha ka shaqeynaya tayadooda marka la helo shaqaale tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteeda iyo kartideedii leh ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkadaasi institution-kaasi bixin kartaa dadka waxa jira wax la yiraahdo aqli iyo cilmi cilmigu aqliga fiican baa marka hore uu asal ah aqli kasta oo fiican hadii uu qofku dadaalo wax kasta waa gaaray ninkii dadaala Xaaji Cabaasna waa gaaray baa la oran jiray marka cilmigu wuxuu u taraa aqliga fiican waxa halkaasaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan diin soo dhaami karin de because cilmigu wuu bartay laakiin aqligii uu ku firin lahaa ayaa ka maqan marka insha Allah ta'ala commission ka tabartu qaranku wuxuu ku hawlan yahay in xirfadiina iyo aqoontiina iyo shahaadadiina marka mustaqbalka dhow insha Allah ta'ala waxa suurtagali doonta sida caalamka uu shaqeeyo gabagabadii xafladdaasi ayaa waxa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sunpower waxaana uu tilmaamay sababaha ay ku timi abaalmarinta iyo shahaadooyinkan la siinayay Cabdullaahi Beershiya ayaa isaguna sidani sheegay waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda Lightka ee Sunpower inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ay naga maqanba waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga xaasaskooda iyo caruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sunpower ku nool ama meel ka soo gasha waxaan leeyahay hambalyo walaalayaal waxaynu nahay dadka shaqeeya adeeg baahida aasaasiga ka mid aadna qiimo u leh
bulshadana meel sare ayad kaga jirtaan laantiin iftiinadani may jireen idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeena Hargeysa iyo magaalooyinka kale inuu dabka siin leedka siinaba inay leed helaan ay ku shaqeeystaan oo hawlahooda ku qabsadaan habeen iyo maalin idinka u taagan aad baad ugu mahadsantihiin shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa shaqaale weynaha Sunbaawr iyo dadka ku xiran marka la eego Soomaaliland waxaan u maleynayaa inay yartahay company intaas oo qof ay ka shaqeeyaan ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinna ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa kamid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile loo dhamaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111